hadaba qoraal warbixin oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyagu waxay qaateen go'aan ka duwan go'aankii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka ka taagan arrimaha khaliijka. Hadaba ilaa markii ay soo baxeen khilaafka khaliijka ee u dhexeeya xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dhinac iyo sidoo kale dowladda Qatar ayaa waxa uu kalifay in dalal fara badan oo Islaamka iyo Afrikaba ay go'aamo kala duwan qaarkood ka qaataan. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aankeeda waxa uu ahaa in ay xal dhexdhexaada ka qaadatay oo aysan labada dhinac midba dhinac u raacin. Laakiinse dowladda Koonfur Galbeed ee maamul goboleedka uu hogaamiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu sheegay iyaga oo fiirinaya xiriirka dowladda Imaaraadka iyo Soomaaliya ee u dhexeeyey 10 sano dhinaca dhaqanka ganacsiga inay markaasi ay soo dhaweynayaan go'aanka Sacuudiga iyo Imaaraadka uu ka qaatay. Dowladda Qatar waxaa sidoo kale ay sheegeen in Soomaaliya iyo Sacuudiga xiriirkoodu ahaa mid aad u wanaagsan. Waxaana markaasi maamulka Koonfur Galbeed ay raacayaan waddadii horey u raacday maamulka Puntland oo iyagu taageeray in markii ay fiiriyeen danahooda inay taageereen Imaaraadka iyo Sacuudiga xulufada ka dhanka dowladda Qatar, inkastoo ay tahay go'aan khilaaf weyn oo liddi ku ah madaxda dowladda dhexe ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.